السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابته ميلو البيض من دوندا كان جوكتان كسوة نوادة كريبتا صومالي تي في السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابته ميلو البيض من دوندا كان جوكتان البيض نمو ناكسن مالي نمو ناكسن حلو ولبا يا وقت ولبيض نتاي دوندا ميلو البيض كان جوكتان كرة صورة وادة برامج كيني عربها كريبتا دارو كوفا لقى جرمي أفر باتكي سعب مرايان وحوضة كوكولانا إنagu إذا لفظنا حورانته إسلام مركانا أخبارات كيف الدنيا دين على تكنولوجيا بلوك تشين كيف فرصتها كيف الدنيا دم يرد الصومالية دين عمل قشقة مركان نقطة عن لو ده كرينا إنagu سجدنا هريستا إسكامريسكا يقولونك جي فوجا دين عيادة كيف الدنيا بلشدة الصومالية هم تتوضع كوبر نيستا معنا سوت المنا فرصتها جانس كدين عمل قشقة الدنيا دم يردو إن كاري وين كقطار فرصتها دين عمل قش الدنيا شنطة قارد الدنيا قف والبنا وودي كريو إن جانس كاني ونقض ميد نلاشودا وحكة بدله ملايين أيو بدله نلاشودا هذانة كوكلا أيو بدله دورة دوني دنة ليش أصعطه ملك على أنا هين أيو أوكيه أوه عدالة ده يسمنا تضطكو إن يودجر وضع هذا دنت جودنا وما دوك وضع شقي سطو لكن قلبا كلا دورة يركوس قاعدة دورنا يكمل تاي كوي بيس وحافز كفرته ودن كهندية يضو أي جرتو إن هندية أي بدقة لقبته كربتة ضو أي تاجت هاي لعك شخصي وياه ما بلا أودو يقف أو كريبتا لا نقم هالك شركة دي جواي نيت لنا تكنولوجيا دا عم السوق دا كلا دواني كريبتا دا أي حافز كفران يسوع ما هي معناها إن إيلون ماسك جاري سان تسلا عتكون قدرت بيتكوين ما هي فرصة أوكي نكرسا واقع مسكحيا دوني دنا ما هي كبدل دونتا دي دولاس والت موديل كيدي أها أفر نبي إبرتد حيا مانتا لايف من نت كه كردانو بلوك تشين كي يدو عن أركي دونا ilaan awoodno in wallet kana dedalos wallet aanu isugu diri karno lacagaha smart contract ga ah ee lagu dulliso blockchain ka Cardano blockchain oo keenaya inaanu aragno in wallet kana dedalos maanta wixii ka dambeeya ay tahay wallet ay qaado malaayiin kala duwan oo token ah aadna arki doonto boqolaal kala duwan hadaba maxaad ku kala dareemi karaysaa fursadahaasi iyo arrimaha kale oo aan kala jecelahay inaan idin la wadaago bitcoin ka oo weerar ku ah isla markaana wax weyn ka bedelaya marka ay noqoto suuqa dahabka oo dad fara badan ay indheeyaal ama dad fara badan oo dhinaca dhaqalaha indheeyay ay taagan yihiin dahabka dirishada lagala baxo bitcoin waxa uu yahay shayga kaliya maanta hantida dadku ay ku kacsan karaan taariikhda iyo graafka ayaan dib ugu noqonayna isaguna muxuu noo sheegi karaa si aan u aragno واقع الذهبك قرنية الصوت جري الذهبك هو يتبصر جرك كابا أدوغو متيس الله حيد سببته إيه نتيجين كأن دوان وانو إيجد الله هذا نقول صوتنا دين على لايف كأد يوتيوب كأن على صوت إيه دين على كلا فيسبوك جروب كبا هر كلنا نهاي نو تابا بدنا ما تسي أديك بني كام جدنا أنا جنة أبلا يان كأن هنا وح بدنا وينو تريانو بلشة الصومالية تطفر بدنا أيو جاري كريا كريبتا صومالي تي في ogaa yen natiijooyinka isla dhaafsanana waxa noqon kareysa fursad dad fara badan oo shan taqaarad oo dunida gaara asxaabta qaybta maqalka Spotify iyo Apple Podcast iyo Crypto Somali TV kala dhageysta iyaguna radio raxsan noosiya si qaybta maqalka ee barnaamijyada kala duwan hadii aad halad Google Podcast iyada Spotify iyo Apple Podcast intaba in dad fara badan goobahooda shaqada iyagoo jooga qaybta maqalka Crypto Somali TV ay jani soo helaan in xogahaad adigu daawanaydo ay maqlaan aradibo ma lahsan suuqa iyo jawigiisa aan aragno xaaladda suuqa iyo maanta sidee bay ahayd 24 saacadood la soo dhaafanay marka dibo ma lahsan waxaan arki karaynaa coin fara badan inay ceerka isku soo shareereen holo ayaan arki karaynaa doonta ceer isku shareerka maalintii saddexaad inuu hoggaaminayo lifetime ka mar waliba aan ku kulanane number 1 ka 24 saacadood ceerka isku soo shareereen inuu yahay asxaabti muqaalada live ka u daawata aya xogahaasi inta badan la kulanta waxaan arki karaynaa 4% in uu 24 saacadood la soo dhaafay xirka isku shareereeyay todobaad ahaan 37.68% inuu xirka isku soo shareereeyay holo dent aya isaguna taagan maxay garreebayo fan Oliver kama qodno inkastoo dhinaca telegramka 24 saacadood la soo dhaafay xiliyadii kulamadeena aan dhahayna op warbaahinta waa dumaad dhacaynaa ayaa la kor doonto saaran kuna aad u fara badan ayaan arki kareyna oo ay kisu kamid yahay storage aya kamida torrentin bittorrent ama btt isaguna aftigiisu ka yito percentage ayuu cirka isku soo shareeray 24 saacadood soo dhaafay oo bi token binance ayaa yidu naftigeedu 10% ayaa pay maanta 19.99 meshii la tiriyabo asxaabta suuqu waxaad moodaa fursado fara badan inuu nasiiyay oo dhalinyaro fara badan ayaa waday in ay janis kooda ka qaataan oo la noqonaysay fursadahaasi
fursadaha hadii todobaadkiiba dhowr jeer sida loo helo noloshaada wax weyn ka bedelaya, isla markaana aad awoodi karayso adigoo isaga soo tegay jifo jah inaad awoodo in aad hee dhaqalahaadii adiga oo xor ah qofnana aan hoos tegayn ama aan lagu dhahayn annaga maalgashi kuu samaynayno in hantidaadu ay ka badbaado qolooyinka jifo jah. Anu noogu bilaabe, maxay ka macno tahay in kambaniga Tesla hogaamiyahani ninka dunida ugu taajirsan ee Elon Musk oo maanta ah ninka dunida ugu taajirsan hanti ahaan lehna gaarigani elektroonikada ah ee qaaliga ah, inkastoo uu soo saara laba model oo kala duwan, laakiin modelkiisan Tesla aanu dib u milicsanno. Maxay tahay ujeedada marka gaariga Tesla aad ku gadato Bitcoin? Maxayse ka macno tahay dhinaca marka ay noqoto suuqyada dunida iyo dhaqaalaha iyo marka ay noqotoba kambani ahaan marka ay Bitcoin iyo crypto iyo asxaabta reer crypto ay noqotane maxay uga macno tahay? Dad fara badan oo dunida ku nool ayaa su'aashan intooda badan madaxooda ay ka guuxdaa dhinaca hay'adaha sharciyada marka ay noqotane. Waxaan arki karaynaa Elon Musk ninkan la yiraahdo ee kambanigan SpaceX iska leh dayax gacmeedka cerka dahabka laga soo qoodaya diray taaganne dahabka waxaan samayn doonaa dayax gacmeedyo dalxiisayaasha u qaada dayaxa. Maanta gaarigiisii Tesla waxa uu taagan yahay waxaan doonayaa in Bitcoin lagu gato. Macaamiisha waddanka Mareykanka ku nool hadda ayayba toos u gadan karaano rag fara badan ayaaba hee Bitcoin koodii Tesla ku bedeshay. Laakiin isagu in badan waxaan aragnaa kambaniyo kala duwan oo dhinaca baymatiga ka shaqeeya oo dhinaca gudaha kiribtada ah, laakiin waxay kaga duwan tahay tani in Bitcoinkii aad ku gadatay gaariga Tesla aan suuqa in la geeyo dollar laga dhigi doonino toos balance sheetka kambaniga Tesla la dul dhigi doono oo ay toos Bitcoin ahaan u xareysanayaan oo Bitcoin ahaan ay u aqbaleen, macnaha in la bedelo oo fiat lacagta la yiraahdo laga dhigo oo ay ka qusteeno. Alan wuxuu taagan yahay balance sheetka kambaniga Tesla waxaan ka soo qaaday lacag ku dhow lacag gaaraysay 1.5 bilyan oo dollarka Mareykanka ahayd, waana tii keentay derbiga kontari afarta inaan noqoto inuu noqdo derbi aad u wanaagsan oo dad fara badani ay dhahaan op waa derbi taajirkii dunida ugu weynaay oo 1.5 bilyan oo dollarka Mareykanka galshay derbigu qiimaha yeesho. Laakiin sheekadu way dhaaftay, derbigu wuxuu taagan intaa maalin weliba balance sheetka dollarka soo qaadi lahay ama iba dhaantaa shanta qaarada dunida dadka ku nool inay awoodaan in Tesla ay ku gataan, inkastoo ay soo gudbi doonto oo sanadyada 2022 ay noqon doonto dunida kale qofkii ku nool ee gaariga Tesla awoodo moolalka lagu gado inuu tago inuu awoodo Bitcoinkiisa inuu ku gato. Laakiin macaamiisha waddanka Mareykanka ayaa iminka awooda in toos ay u gataan, taasina waxay bedeshay maskaxda dhinaca hay'adaha sharciyada. Tujaaraduna waa isfiirsadaane, shirkadu waxay noqotay in kambaniyo aad u fara badan iyo tujaaro taajirin aad u fara badano meesha waa meel loo wada socdo. Maalin qura in qof la yiraahdo maanta ninkaana ugu taajirsan oo magiciisu uu rikoorkaas qaado taajir walba iskoorka iyo naftu agdhigaaye waxay taagan yihiin ninkii maanta dunida ugu taajirsanaa hadduu Bitcoin gelayo annaga maxaa noo diida. Laakiin isagu sheekadii waaba sii rogo, wuxuu yidhi baabuurtaan soo saaraaba toos loogu gadanayaaho mana bedelayo oo balance sheet dambe oo dollar inaa soo qaado oo Bitcoin ka dhiga maaye. Maadhoo dhalinyarada gaariga ku socda Bitcoin kana keena ankeedsade 10-aanka sare soo socoto hadafkiisa iyo ujeedooyinkiisa ay ka mid tahay. Inkastoo dad fara badan oo gudaha dhinaca kiribtada ay aad arintaas ugu farxeen, muunbooyada ragga loo yaqaano ayaa taagan waxa waaye Lamborghini gadashadiisii Tesla noo soo hogaamisay, inkastoo iminka Lamborghini oo fara badan oo personal ah ay jiraan oo lagu kala gato Bitcoin oo toos oo dadka second handka ay toos u qaadanayaan iyo dad fara badan iyo howlo kala duwan oo arrimahaas ay qabtaan. Waxay soo sharciyeysay in sheekadu ay isbedesho buuqa iminka taagan ee ah Bitcoin wuxuu qaadan doonaa wixii boqolaalka sano kumanaanka sano ee dunidan soo jirtay, dunida ay wax isku dhaafsan jirtay dahabka ahaa ayuuba hee ka salaam mari doona oo aan qaybka kale aan idinkula wadaagi doono. Hindi waxaan ognahay inay dhibaato ka jirta dhinaca kiribtada marka ay noqoto dowladda waddanka Hindiyane rubiga iyagoo go'aan ka soo saaro taagan ra-iisaraha waddanka Hindiya Geraal noqda ayaa waxa uu taagnaa taariikhdana laga hayaa 4 saacadood oo quray shaqaysaa 500 rubi kadibna hee waxay noqon doontaa warqad aad gacanta ku haysato. Laakiin dadku waxay bilaabayeen in taas maalin dambe ay ku dhicino kiribta ay la dhaqmaan. Waxaa soo jira abiil baarlamaanku iminka uu hor istaagay wiliista buuqiisi jira oo ahay inaan la qaadan karin lacagta kiribta karansiga dadka la dhaqmana ay mamnuuc tahay. Bankiga dhexe ee waddanka India isagu naftigiisuna oo arrintaasi iyo bankiyada private ku buuq uu ka dhex tagnay maxkamada la isku qabsadane go'aanka dambe RBI-ga waddanka India ama Reserve Bank of India-du ay tilmaamay in la yiri
arintu saas ma ahane een hala joojiya laakiin company gani Coinbase oo isagoo aanu naqaano company weyn oo gudaha kriptada ka shaqeysta isla markaana xaruntiisa wadanka Mareykanka tahay oo saddex group oo kala qaadma hadii ahaale qaybta trade ka ee bro Coinbase ka iyo qaybta kale oo Coinbase institutional investors ka iyo Coinbase wallet yada aadiga ay dadku ay u isticmaalaan saddexdiis group India waxaanu ku naqaanaa inay dhinaca technology-da aad ugu dheereysay isla markaana ay ka soo baxeen engineer-ada dhinaca technology-da ah isla markaana wax badan dunida ama kabriyada waaweyn wadanka Mareykanka hadii ahaale asxaabta Silicon Valley dhaxfadida ay eegtaan ayaanu ognahay laakiin hadda Coinbase waxay taagantahay inta Silicon Valley ay weerarka ku haysa dhalida dhalinyarada IT-ga ee gudaha wadanka India hadaba anagu Hyderabad xarun ka furanno Coinbase-na ay halkaas ka shaqo gasho isla markaana aan shaqooyin over garayno loo yaabay injineerada ma xaafadooda inaan ugu tagno dhahno kaalaya talantigiina halkan soo dhigo dhinaca kriptada iyo nidaamkeedana Coinbase India aanu wax weyn ka bedelno kambanigu ha xoogeyso waxaana ognahay in Coinbase imika ay doonayso in ay sameyso IPO waxa loo yaqaano oo lagu soo listi garayo exchange-ga weyn ee Nasdaq oo aanu isleenahay bisha abril ayaan filayaa kadib ganaaxi dhinaca marka ay noqoto qoloyinkan la yiraahdo US Commodity Futures Trading Commission ka ama CFTC-ga wadanka Mareykanku maadaama kambaniga ay ku ganaaxeen $6 billion ka Mareykanka wash trading-ka waxaan loo yaqaanaa gudaha kriptada iyo gudaha dhinaca dhaqaalaha oo ah arin hay'adaha sharciyadu ay aad u ilaaliyaan laakiin dadka suuqada waaweyn ee dhinaca trade-ka fadhiya ay taagan yihiin mararka qaar suuqa lagu nuuxiyaho way jirtaa xogta beenta ah in jan garabka lagu siiyo si dadka traderiska ee suuqaasi la ficil galayo volume aan jirin loo sheego laakiin hay'adaha sharciyaduna budka ganaaxooda haya la wataane waxaan isleenahay in Coinbase India waxay keenaysaa in isbeddelka iyo xoraanta dawladdu ay doonayso in kripto lagu mamnuuco in sheekada kale ay tahay taasina waxay noo cadeynaysaa in bilyaniska ku dhaxnool wadanka India ay mowjad dhinaca kriptada ku soo noqon doonaan 2022 ama bilowga 2022 inkastoo hadda baarlamaanka India uu diiday abiilka golaha wasiirada iyo xukuumadda ay xukuumadda wadanka India bay ku doonayso in batata ba uu qofila dhaqmo kriptada laakiin hadii xafiisyo kambaniyaad waaweyn oo dhinaca kriptada ay ka furanayaan gudaha wadanka India malaayiin aad u fara badan oo Indianana ay kripto gacanta ku haystaan hadii aad local bitcoin ay ku tareed garayaan ama inay si shaqsiyan ay isugu tagaane wali jakadu waxa waaye mid rajadeedu aad u wanaagsan tahay kambaniyadanina wax ciyaara ma uga dhiganayaan xafiis in ay goobta ka furtaan ama ay tagaan ay waxay ku fakarayaan muddada dheer iyo rajada laga qabi karo Bitcoin waxaanu ognahay maalinba maalinta ka dambaysa in qolo uu dirishada ka saaro malaayiin kala duwan oo dhaqaalaha dunida ama shirkado aad u waaweyn ama dalal aad u waaweyn ayuu lacagtooda marka kaabka guud ee heystaan uu ka dul sarreeya teenaba ha ugu horeysa oo beniba ka jirinbo hal trillion maba hayno shini Soomaali ah anaga waxa waaye Bitcoin mar walba dirishada naga saara laakiin malaayiin kale oo dunida ku nool ayuu maalinba ka soo talaaba laakiin talaabidu way dheerato wixii dunida boqolaal sano iyo kumanaan sano ay soo jirtay qoomiyadihii naga horeeyay iyo ummadeenaanbo waxay wax ku kala beddeshaan ama wax ku kala kaydsan jireen ee dahabka ahaa ayuu maanta cagaha la dulmarayaa isla markaana dadku ay taagan yihiin laysaga tag dahabo wuxuu ku ekaa dooraa goobaha qurxinta haddii ahaan lahayd farantiyada ama dhagaha ama silsiladihii saas la gashadee iyo goobaha jowlariga laakiin hadda waxay yimid dahab digitaal oo isagaba ka sii taya fiican kaasi haddii tuugaad ka cabsanaysa iyo dhagdharbaax ama askar inay ku soo gasho lagaa qaadanayay ama bangi inaad geyso ilaalintiisaba lacag lagaaga qaadanayay midana sigaba ka yaraysanayuu noqday wax weynna ka bedelay dunida waxaan arki karaynaa naamsiga dib markaan ugu noqonno dahabka mar kale ayuu bitcoin arka isku sii shareeraya toddobaadkan waxaan arki karaynay iskoorka rekordka ahaa 4-laatan saac ee ugu dambeeyay uu jabiyay ahaa $19,000 Mareykanka ah kaasi oo keenaya in naamsiga dahabku uu bitcoinku ka sara marayo dhibic ahaantiisa oo 34.4 ounce uu u dhigmayay maalinimadii shalay ahayd halka biiga dahabka marka aanu fiirino eriyadiisa kala duwanbo maalinba maalinta ka dambeyso uu sii sara marayo bishii aanu soo dhaafnay iskoorka 6.1 kun bitcoin markuu joogay naamsiyada dahabka uu gaari karayay waxay 15.5% kasoo xoogaa dhibaan soo galnay laakiin haddana mar walba dahabka dirishadan ka saaraynaaho inkastoo suuqa dahabku isaga naftigiisa fursad ay soo marto 2022 ay ahayd goobihii ugu sarreysay taariikhda dahabka uu tago $2,050 Mareykanka la kala siisanaya inkastoo barihii dambe
oo kun iyo 607 iyo $6 ka mareekanka iyo koto sinti eriyadiisa oo aha nounsiga macadka dahabka ah ee la xisaabo ee dhabta ah marka taas laga soo tago waxaan arki karaynaa garaafyadu kala duwan oo kalifi karaya in wax weyn iska sii bedelayaan qiimaha bitcoin kuna returnka sanadka marka aanu fiirino iyo kan dahabka gainka 22% halka bitcoin kuna 206 uu gain ahaan returnka sanadka sameeyay macaamiishuna maalgashadayaasha markay noqoto dahabka way deynayaano uu ka sii liicliicaa oo waxay taagiyeen ob dahab kale cusub ka return fiican 206 sanadkee soo celinaya mid 22% soo celinayo JP Morgan iyo gurubyo kale ay ku dhagan yihiin oo bad kala noqonaya maxaa keenay isbeddelka ayaan arrintaasi wax weyn ka sii bedelayo waxaan arki karaynaa sidii analyzer ka tirsanay kambaniga Bloomberg ee MC Glon oo nidi la wadaagaya waxa uu taagayaa Bitcoin $200,000 Mareykanka uu tagaya oraahdiisi waxa kamid ah dahabku wuxuu ku hari doonaa goobaha jewelry-ga iyo shilimaad shilinkan caadiga ah ee oo kale in laga sameeyo laakiin waxa bedelmaya ama store ahaantiisa qaadanayo garaafka marka dib idin kula wadaago oo aan u aragno where is the dahabki aan idin la wadaago garaafka si aad u aragtaan sida uu dahabku oo loo liqayo marka ay noqoto garaaf ahaanta oo natiijada duniduna dadku ay isla wadaagayaan waxaan arki karaynaa in bitcoin-ku calaamadan dahabka camal iyagu ay siiyaan calaamada cadaankaana garaafka dahabka la siiyay korarka dahabkana aan arki karayno sida uu cirka isugu sii shareedayay 18kii wixii ka dambeeyay waxaan arki karaynaa dahabku inuu cirku isugu sii shareedayay halka bitcoin-ku uu xogaa dhiba uu soo galayay oo aan arki karayno 17kii ayaanu marka dul tilaabnay oo 20,000 nala kala siisanaya cala xabadkii bitcoin-ka ahaa laakiin wixii ka dambeeyay aan arki karaynaa in February wixii ka sii dambeeyay iyo January in aanu barqacad ka dul tilaabno ilaa yimika cirku uu isugu sii shareedayo aqoonsiga dahabka digitalka ah ee bitcoinka halka dahabkii dhabta ahay uu sii liicayo si liicidanina waxay keenaysaa kan cirq isku shareerkiisu lacagta halkan ka soo baxda dhinaca maalgashiga markay noqoto in dahabkaas kale ay u wareegayso oo dahabkan kale garaafka dhinaca cadaanka laga siiyey uu yahay mid ku xardhoro oo qorax isku xardhida ama hee isticmaalka oo qorax in hablaheennu ay qorax ahaan u isticmaalaan ama in ay noqoto goobaha jowlariga in la geeyo laakiin maalgashi markay noqoto doonto halkan ayay iska koriddu ka bilaabatay kor ayayna sidan ugu sii socotaa haddaadan haysanne way adag tahay kiile walbo sida garaamka loogu xisaabtamo dahabka satoshiga ugu xisaabtano waxoogaa satoshigaada ah suuqii uu kala tegin 20 milyan oo ciidina bani ku dari karin bani akademi karin ayaa halkan marayo supply-guna maalin weliba marka uu isbedelo wixii ka dambeeyay halfinkii May 2020 bitcoin wuxuu bilaabay ceerisku shareerkii halkan uu ka sameynayay maalin welibana sidaas ayuu u sii wadayaa 4 sano ee soo socota halfinkeeda kalane 400 ama 500 ee kun ee dollarka mareykanka isagoo ka sarreeya ayuu dhici doonaaye maalintaas ayaa satoshiga raadi doonta oo dhihi doonta garaamka dahabka ee digitalka ah ayaan rabaa hadda ayaad awooddaa in satoshigaadu bato fursadahaasi aadan ciyaarin ama aadan hee iska lumin waxooga fara badanna waa uu leeyahay waan arki doonaa wixii ka soo kordhay kasoo shirkadihaad ku waaweynaaba ay sidaasi u sii tilmaamayaan waxaan arki karaynaa analyzer kale oo ka tirsan kambanigani JP Morgan oo aanu naqaano taagnay waan gubayaa shaqaalahayga iyo traderiskayga haddaan ku arko ayagoo bitcoin hee la ficiltamaya 17-18-18 iyo hee 15-16-ba dagaal waa haye maanta wuxuu taagan yahay bitcoin-ka waxa uu liqi doonaa qayb fara badan oo ka mid ah marka kaabka guud ee dahabka ama lacagta guud ee dahabka ku jirto oo dadku dahab inay ka soo tagaano kan digitalka ay gadan doona sababo fara badan ayaana kalifi karaya oo loo gadanayo dadkuna ay u soo guurayaan waan arki doonaa wixii kale ka soo kordha oo aan idin la wadaagi doonaa arrintaas iyo muhiimadda ay leedahay si aanu u baranno marka ay noqoto gaadida mustaqbalka dheer hanu joognaa qiimaha dambe asxaabta dhinaca live-ka nagala socota wixii su'aalaha inta muuqaal ku laafiya waad nala soo wadaagi kartaan like dhaha asxaabtiina la wadaaga halkan waxaan isku dhaafsanaa aragtida teknolojiyada blockchain iyo cryptocurrency-ga dhinaca facebook asxaabta nagala socota waad nala soo wadaagi karaysaan inta muuqaal ku laafiya inta muuqaal ku laafiya waad nala soo wadaagi kartaan wixii su'aalaha ee aad ka qabtaan dhinacan marka ay noqoto iyo xaaladaha kala duwan ee update-yada dhinaca cryptada aanu dib u milicsanaynaa Dedalus wallet oo ah wallet-ka guud ee mainnet-ka Cardano ku dhex orday isla markaana maanta wixii ka dambeeya u ah
marti asad wallet ama wallet tokana fara badan oo ku dul dhismi doona mustaqbalka iyo kuwa iminka ku dul dhisan Cardano blockchain-ka ba aanu ka dhex arki doono kuwan ayaana waxay noqon doonta haddii haysato wallet-kaada waxaad u baahan tahay update-ka cusub ee version-ka 4.3 oo ah mid la soo daayay saacadda universal time-ka 7:37 dhinaca UTC universal-ka 3:00 waxaana taasi na tusi doonta abdii aad u fara badan oo dhidhaloska aanu ka arki doono ay kamid tahay into kanaad u fara badan oo kala duwan aan arki doono isla markaana aan awoodi karayno native tokenada kala duwan ee dhidhalos wallet-ka lagu dul dhisay aanu ku kala aqoonsan doono qoraalka ama marka ay noqoto hexadecimalka uu na siinayo ID number-ka iyo token number-kaas iyo asadka magaciisa iyo waxaaba soo dhanne aanu ku kala saari karayno aan arki karno in wallet-ku abdii fara badan ay noo soo wada tani waxay noqonaysaa u diyaar garowga smart contract technology-da ah ee iyaguna ay doonayaan in Cardano dhidhaloska markay noqoto ay kula ficil galaan hadii aan tan mar laawos iyo dhinaca Bluetooth oo isaguna ah laba update oo dhinaca smart contract-yada wax ka bedeli doona suuqa NFT-ga iyo DeFi-guna albaabadooda soo garaacayaano waxaan sugeynaa uun in June iyo July update-yadu ay noo soo active garaysmaan isla markaana koonanka ama shirkadaha kala duwan ee boqolaalka iminka cirka isku sii shareeraya oo ay kambaniga IOHK taagan yihiin qaybtana support helpigu ma xamili karaan emailade fadlan haddaydun doonaysaan in aydun Cardano wallet-ka aydun Cardano blockchain-ka aydun wax ku dul dhisataan taga GitHub repository-go halkaas ayaad ka heli doontaan xoogii oo dhan idinka on help desk-iga aan waxba soo weydiisan ama personal email ba aydan soo dirin 1300 oo token oo kala duwan ayaa iminka ku dul dhaxdhisan oo aan arki doona haddaydun update-kan 4.3 mainnet-ka Cardano ee Dedaloska aynu degsanno dadka haysta ah waxaana jira boqolaal shirkadood oo smart contract-yadoodu ay diyaar yihiin oo doonaya oo qura update-ka in la soo daaya Alonzo oo noqon doona in xambaaraha smart contract-ga ee Cardano blockchain-ka lagu dul dhiso doona mararka doona bal wixii arrimahaasi ka soo sbonaada iyo update-yadooda wana saaxiibkiin sidii kooda dhahaya like subscribe share idinka bani idinka maaha xaqiina waad na nal soo wadaagi karaysaan asxaabta wixii kale su'aalaha oo idin qabtaan oxford exchange saaxiibkiin shuraay muxuu dhahay oxford exchange wa shaqayn jiray magacis waxa uu la shaqeeyaa qoloyinkan la jiraado shape shifty token ay leeyihiin decentralized waaya waa dhexdaas waxay dhahayaan waxaanu doonaynaa inaanu sameyno ID verification laakiin waa ka noqdeen oo hadda waxa way shuraymo Oxford Keys waa isticmaali kartaa oo aan iraahdo shape shifty shapeshifty.io decentralized exchange waaya weena ku dhaxdhisan tahay Oxford Keys hadaa rabtana toosad waadi kartaa exchange-ga hadaa rabtana Oxford Keys kaada ka dhax isticmaali kartaa laakiin xilliga Oxford Keys kaad ka dhax isticmaalaysid laba fiiba waa ay ka go'ee mid aad exchange-ga ugu diri doonto token-ka iyo tal ugu soo diri doona way go'i doonta laakiin network view waaya wax kala maaha exchange-gu waa update ku seenaysaa dhidhal maxaa la yiraahdaa wallet-kaada Oxford Keys-ka insha Allah shape shifty ayaa la yiraahdaa magaca shuraym asxaabta wixii kale su'aalana waa la soo wadaagi karaysaan Abu Bakar Omar soo dhaw asxaabta reer Facebook Ethereum ila intu gaari kara dhamaan sanadkan Ethereum dhamaadka sanadkan Abu Bakar Omar waxaan fili karayaa qiyaaste la yaabe 2500 ka badan inaan ku aragno ETH update aad u fara badan hadii aan helay Visa network ayaa kambanigu imika Ethereum-ka ee Circle la doonayaa USDC token coin-ka ah ee halka dollar u dhigma in Ethereum network lagu dul dhiso oo waa ay bilaabatay prototype-ka ama tijaabada qaybtaas oo kambaniga Visa uu doonayo in Ethereum smart contract-gaas uu isticmaalo toosna 5 qaarada dunida dadku iyagoon hee isticmaalaan albaabka Swift ee awoodi karayaan in dollar aan Swift ku dul dhisnayn oo ku dhex dhisan Ethereum-ka loo isticmaalo 5 qaarada dunida taasoo ayada naftigadu hay'adaha dhinaca qoloyinka xurqabateynta iyo dadka rabshadaha dunida ku haya dhibaato ku yihiin loo yaabo in dad fara badan halkaas ay ka isticmaali karaan BlockFi crypto.com website qoloyinka la jira ayaa tijaabada imika isla wadaan arrin fiican aan ka soo socoto update kii dhinaca markay noqoto June iyo July London qoloyinka la jiraado IBO gan 15 content iyo 9 ayaan filaya isagu naftigiisu gas vegan hadda dhibaatada ka tagantaa dhinaca DeFi guna fursad ka soo socoto marka Abu Bakar Ismail Daro u socdaa hees ka tuurin
qiimaha kun 802 kun waxba iska siin hadaan awoodo inaad dhammaadka sanadka gaarsiiso. Qiimahani dambe ayaanu soo gaarnay, waxaana jeclaan bal in jawiga update-ka suuqa iyo xaaladiisa aanu dib u milisano oo aanu fiirino. Waxaan arki karaynaa $19,064 Mareykanka ala kala siisanayo ee Bitcoinka, 2.3% ayuu 4% ka sacaarka isku soo shareeray toddobaad ahaadne, 5.49% ayuu cirka isku soo shareeray. Koyan fara badan ayaa soo yara qaaliyo bay 4% ka sacaar soo dhaafay. Jaarisa fara badan asxaabtii siiyay, nasiib wacan asxaabtii ka warhaysay abdiyadooda iyo xaradooda kala duwan iyo fursadahaasi kaalin weyn ka soo qaatay oo aan isleeyahay wili. Jaarisa kale waa rukeeli karin 4% ka sacaar soo socda. Toddobaadkanina wuxuu noo noqon doonaa dadkii toddobaadkii hore soo adeegtay, toddobaad ay si tartiib tartiib ah jaarisa fara badan suuqa ay uga heli doonaan. Mar walibana geenanku ay noo soo kordhi doonaan oo suuqu cirisku shareedkiisu uu toddobaad wanaagsan noogu jiro. Waxaana ku jirto lacagta guud ee kribta ay iminka noo tahay $1,862 billion Mareykanka. Bitcoin dominancy-ga ayaa wili eriyadeedii joogta. Altcoin-na fara badan ayaana lacag ku socota. Waxaan arki karaynaa 19.1% inay tahay dhinaca dominancy-ga Bitcoinka, halka Ethereum-ku ay yara kacday oo 17.4% ay tahay dhinaca Ethereum dominancy-ga, halka guwi gaaska Ethereum-ku maanta aad ay raqiis u tahay oo 104 dhinaca guwi gaaska ay tahay fursad fara badan asxaabta dhinaca DeFi-ga iyo NFT-yada la dhaqmayo ay awoodi karayaan in ay maanta jaanisadaasi ay helaan. Waxaan arki doonaa koinan fara badan ayaan isleeyahay 4% ka sacay soo socda wili, fursadii waay ku harsan tahay oo lala sii eegan karo sare u kaca iminka suuqu laga dareemayo. Toddobaad wanaagsanna inkastoo aanu ku jirno, waan arki doonaa wixii kale kasoo kordha oo aan idin kala soo wadaagi doonaa dhinaca Telegram-ka. Haddaan ugu cusubtahay in like leh, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag, mana saaxiibkii sidkoo dhahay wixii kale su'aalaha ee muuqaalkan haddii uu iminka idin dhaafo, waxaad nagu reebi karaysaan qaybta faallada ee dhinaca su'aalaha oo aan idin kaga soo jawaabi doono. Asxaabta qaybta maqalka Spotify, Apple Podcast, Radio Wanaagsan noo siiya, Crypto Somali TV, mana saaxiibkii sidkoo dhahay Crypto waa hawt, hawtkuna ma wanaagsana in lagu fogaado. Inta muuqaalkan mid la mid ah aan ku kulmi doono dhammaanteen nagu isku duuban, sidaas iyo nabadiino noonu kuna teliyo amanaan la hawtka yaan lagu fogaado.